الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. مرك قرأ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن مرك كوبات آدي آد هل كانوا قوم هذا غنى هذه أرض هاي وفتيجي كم أغناها وشاء دمان شعبي الصومالي لان دي بدي يقول ميل تشوجبا قوم أوردن غيبها مجتمع أوردن أحساب معارضها وأنا سياسة وذاقنو بولياشا dad weynaha kala nooc badan ee qoyaha leh ee dhalinyarada ee haweenle ee xilmiyile ee magaale ee beereleyde taageeradii iyo wadanimadii iyo shucuurta ay u muujiyeen qadiyadooda iyo sida arrinta uga socdeen ee wadagal galeen aad iyo aad iyo aad baan u mahadnaqay. Mahadnaqaaka waftiga iyo hawshiisa waxay ila tahay in laga dhergsan yahay oo social media aad ugala socday idaacadaha. وحنا قوم مهمسن وشركة وهرية مركز على غيرها كي لندن على ما كنا يلا بيت طبعا كي ويدو هذا بدن إسرائيل ما دين لندن أو أها كي وهرية إنها هي سوماليا لو هذا هذا الشيء أو كسب حق أنا ذي الدمس عني هذا حق لك أها أو وهرية إن برجع دواد كنت ميت دولة هالك عيبت لقى سو صاري inay Soomaaliya iyo Soomaaliland yihiin laba entity ama laba dhinac oo siman dhinac walba oo iyagoo soo wada hadlay. Hase yeeshee 2012kii laga bilaabo ilaa maanta 2018 sanadood wada hadalladii halkaa iyo niyadsamaanti ay ugu tagnay iyo go'aankii London ka soo baxay muu helin fagaare lagaga wada hadlo wada hadalladu si ay u dhaceenba waxay ahaayeen kuwa aan hore loo wadin oo ciday dhexdhexaadinaysaana aanay dhexdhexaadin dhigin dooda la gelayana aanay fagaaraha ay joogin caalamihii dabeetana qolada Soomaaliya ay ahayd arrin ay ku marmarsoodaan aynu ku wareegaysano wixii maxay ahayd kalsoonaysan iyo walaalnimo iyo lagu wareegaystay fagaaraha halkii laga soo qaaday la dhanay caalamka inoogu ogaa lama helin fagaaro laga wada hadlo. Shirkan wuxuu kaga duwanaa kuwii hore. waxaan nasiib u yeelanay in la helo fagaare adduunka dowladii ugu xoogga weynaa shir ay iyagu soo qaban qaabiyeen wadaan oo dowladda Mareykanka ugu horeyso oo ay soo ka soo qayb galiyeen Yurub EU oo dhan dowladaha Yurub xabiiskii matalayay Afrika kii matalayay aan African Union dowlado kale oo madaxood ay ka joogeen iyagoo madax banaan cid ka wakiilahi loona xilsaaray dowladda Jabuuti inay marti geliso oo iyadu maadaama ay tahay madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti uu yahay madaxweynaha Soomaaliya ee Soomaali dhaqankeedii qaan ee garanaya waxa la isku hayo oo marka la murmo doodu waxay tahay halka la iska diiday ee garanayo kala qaban kara in isagana laga codsaday inuu arinta dhexdhexaad ka noqdo hoggaamiyaha maadaama ay horanta. Waxaan insha Allah inaan u mahadnaqno dhammaan haddii Soomaali aad tahay anoo af dalka Soomaaliya dhan ku hadlaya cid shirka soo qaban qaabisay ee fagaaraha ogolaatay ee arrinta 12kii London laga bilaabay intii dambe sacsacnay in laga wada hadlo iyo dawladda Jabuuti oo xil weyn iska saartay hawl badan oo gashay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waana u xusuusnaa taariikhda. Shirka wixii laga yiri iyo wixii la wada yiri waa dhageysateen ku celimay saddex cishe oo dambeeya baan ka hadlaya. Shirka markii la dooday ee cudurro dooda soo dhigtay madaxweynayaashii joogay iyo safiiradii matalayay dowladaha oo ka Mareykanka ugu xoog rooraa waxaa la go'aamiyay in la yiraahdo arrinta waa culus tahay. Markii horeysay in la garabsado arrinta waa culus tahay. Hadday culus tahayna oodan camadsa u kala sarreeyaan baa loo guraa. Waxaan wadiyay xageen ka bilownaa. waxaan ku dhiri dee waxaanu bilaabaynaa wixii hore loogu heshiiyey horta la fulin de markaasaa la bilaabi doonaa hadaan tii hore la fulin haba yaraatay haba weynaatay hadaan ku hore la fulinay maxaa tudu malaga bilaabay si
sidii baa lagu gudoonsaday waxa loo saaray guddiga wasiirada waxaan doonayaa inaan halkan ku xuso oranayo sheego guddiga wasiirada ah iyo adna oo wasiirka roona ah iyo maxamed biixi oo wixii u aqoon iyo awood haye maanta shirkaha kaga qayb galay oo isla socday oo telefoonka ula socday iyo wasiirada af shanta halkan fadhiya maxamed biixi baa shirkaha ku jiray oo isagu nairobi kaga jiray halkaa waxaa ka dhacay shir aada iyo aada u adag waxaa hubaada shanta halkan fadhiya afartaa wasiiriyaad saddexii cisho dambeysay sagaalka markay bilaabaan habeenkay ugu soo horreeyaan tobankay soo baxay saacadda qadada moyinka kursi baa lagu fadhiyay inta badan iyadoo la cadhaysay dhiigu karayaa bannaankii gudaha loo soo baxayay waayo dadkana la doodayay runtii may ahayn dad fahamsan waaqiciga jira nasiib darro waxay ahayd dadkan aan murmayna waxa jira ee waaqiciga ah dad aada uga dhagsan may ahayn ama dareemaya halka ay xumad umaraysa iyo waxa jira nasiib wanaag dagaalkaasi wuxuu socdaba kolba wax la kala boodaba kolba anayo saleebaan waxaa noqday aan noqono waa barukaadiya dee degdeg mayne inaga haddan lahay barukaadiyaha soo booday inaan ku celino halkaa ay ka soo boodeenba nasiib wanaag xalay saacad dambe ayaa la soo guraday anagu xalay waa la kala kacay waa run in lagu kala baxaa waa rumoosa laakiin dowladda jabuutiba gunta gadasha iska rabtay madaxweynada oo isa soo taago iyo ma waa la kala gar qaadanaya waa inaan la soo saara kubikeegi waxaa la weherinayay dowladaha shirka waday oo qolada Maraykanka ugu weytahay oo yidhi ma waa la xalinayaa waa la eegayaa sida loo kala garanayay waa loo kala gar qaadanay wixii ka soo baxayna waa maqasheen qodobada ah iyo waqtiga la isu qabtay markii hore ee arrintan aan weydiiyeyna waxaanu ku galnay ma doonayno shir inta la isu yimaado la salaamo walaal walaaleeda kala tagee haddii hawsha loo gelayo si dhab ah oo muddaysan oo midba waqtigeeda la qabanayo oo amaha lagu shiiha lagu heshiiyay amaha isku diiday si dhaba loo wada hadlayo diyaar baan laakiin uma baahnin tu food lagu galaayo iyo tu cid sawir lagu tusaayo iyo tu abata maxay ahay mudaaharaah iyo midba ma rabo horta shirkan xurkiisu waa kaa waanu soconayaa marka saddexdaa qodob ugu muhiimsan tihiin tii dhaqaalaha oo ka dhalisan tii oy soo taageen inima meesha joogo wardi annagaa dowladdii dhexe oo annagaa caalamka la midna idin kalagama ictiraafsanaa oon ku nid ciddii ku dooratay iyo ciddaad u taliso oo ula tag annagu idin mayne anagu annagaasi madax bannaan ta caalamka ka soo joogsada taase oo ay si dhaba ugu yidhahdeen qolada wax bixisee Maraykanka ugu wareeya annagu Soomaaliya oo dhan baanu wax siinaynaa haddii deyn laga saamaxana Soomaaliya oo dhan Soomaaliyadii hore oo dhan isku sidoo wax siinay hadday idaan heshiis ku ahayn socon mayso sidaa u qaybsanaysa iyo sida ulabaysan dayda istraatiiji marka waa la iskala soo gudbay ku doorsay dee ictiraaf ahow inagaa soo ictiraafsana dowlad doonna waxaan kolkaa aada iyo aada u mahadnaqayaa wasiiradaasi hawshaay qabteen iyo dhibtay ku dhacday oo iminkana aan u baahnan inay halka fadhiyaan horsa yar seexdaan ilaa saacada hore maanta ayaa soo jeedinaya halkaa markaa ka gudbo dadkii hawshan qabanqaabiya beesha caalamka mid baynu ka rabna somalilandan mid baa laga rabna qoladaynu sahayna waxba kama rabna xamar ma wada hadlayno waynu ishaynaa waynu iskhilaafsanahay waynu kala fognahay caalamka ayaynu labadeenuba u sheegaynaa halkaynu kala taagannahay oo qadiyadaynaynu caalamka gaarsiinaynaa waayo caalamka dadka isqabta wuu kala saaraa ama wada hadal baa lagu kala saaraa ama maxkamad marka caalamka waxaan u sheegnay haddana halkan aan uga sheegaya idinkaa soomaaliya heshiiya ma soconayso wada haddana ma soconayso waayo beesha caalamka oo Maraykanka ugu tuwaya waxaan u sheegaynaa laba dowladood oo istoogay baan hore ikhtiyaaraya dowladdii waxaa laga gudbay 1990-kii laba dowlad baanu kala dhisanay laba sistem baanu kala qaadnay waxaad ictiraafteen ood ictiraafkii naga dhexeeya siiseen oo dhaqaalihii naga dhexeeya siiseen oo brotokoolkii naga dhexeeya siiseen qolada Soomaaliya dee markaa annaga cidaa naga tagay annaguna yeeli mayno qola aad intaa wada siiseen inaanu la hadalla ama u baryo tagno ilaa wixii naga dhexeeya dhex noqoto oo ruux ahayn horena taas aanu haddana taas aanu tagay waxaanu ku wada hadlaynaa marka la kala gar qaato marka adiga waxa kugu xidhan
أدونك عالمك بحيرة هي آل أورانا هنا كمسؤولة أنت مقدسو حكومة هذو حكومة الله أيام بكم مسؤولين لكن سومالا عالمك كسوى إنسان وحكم منطقي سومالا رامد بالله قرن بينهما صد سنة أيام سومالا قرن من الإسلام إلى الدولة بالسنة صد سنة كوريين دجال بين كتير حبان أودوريسم أو نواتر أو أفل أو حرق له أو مر له إيران مالتي مسكوت دري هبيكي لا يسكوت دري هذا العدل الداري إنه هو يتصن أو أي نوع بقى وحرب وضغطه وعلم هذا يشتن في صورة دورة وحياة الله هيد مركو هذا العدل هبيكي بلد آخرين مظاهرات في كذا عي يجي جوده هذا كتاعنا أو صدق هي طبعا كلها وعمل صدق كل ما تي صدق بقول الله حري oo dadkii martida ugu yimid 400 wafti aha ay ka yaabeen dabkeenu maalintii galay ilaa maanta aan taagana marka wax la rabo halkeen ku dhabixnaa Soomaaliye Soomaaliyada waxa laga rabaa si ay u gaarno guusha oo dhimanka inaga oo siman u wada hadalno oo ay ku soo noqoto halkay lixdankii ahay ee aynu wada lahayn ee aynu wada dhisanay ee aynu maantana wada leenahay ee wixii dhixdana aan ka saxayno waxaynu u baahanahay dhowr qodob baa laga rabaa ka hore waa nabad gelyo walaalayaal caalamka qancin kari mayno oo ka socon mayno hadaynu maalin walba barkad iyo ijaar isku leeyno oo maalin walba gurmad reeraad ku jirro ma doonayna diin taa waa inaynu bedelna 1988 ingiriisku wuxuu yiri hadaad nabadaysan oo dayalada culayska xoolaha reeraad joojisaan gobolnimadu waa tsinay tiibaan la fulin maantana waxaad moodaa in qori la cararayo iyo wax yaro barnaamijna ah maalin walba miidiya laga sii deynayo dadka u dhimanaya yaa dad sugunaya wax siinayade dad xabad soo sayaa wax ayaa la hadlay taa waxaan leenahay hadaan u ceeliyo tiinana adduunkii la soo hadalnay walaalayaal horta nabad aynu ku wada noolo xalkeena aqli aan ku deyn oo hala daayo qabaayil hebla ay tiray qabaayil hebla ciidan soo rushatay wax ka weyn baynu doonaynaa dhibaatooyinka ka baxay doonina biyo ina heshaan baa doonaysa iskuul ina heshaan baa doonaysa caafimaad ina heshaan baa doonaysa ina wax ma hayno ku helmayna inuu wasiir inuu qor maalo u baris kulayna dad walaal kun tamar ka soo jeedno Soomaaliland nabad baa laga rabaa bar iyo galbeed walaal waxa laga rabaa Soomaaliland gudaheed inay noqoto dad bisil oo caalamka iyo deriska iyo qof walba nabad ku shaqeysata oo aad dad fiishan leh aragtid dheer leh ubadkooda dawladba u dhisaaya dadka walaal kula macaamilaya la maal gashan karo loo iman karo wax lagu aamini karo oo la shaqeysan karo socon mayso qofka imaad dalka muxuu doonaya war waxa la yiri waxay wadaan mashruuc waxay walba la hadlo xaafadeedii baa la geeyay caqal hor bilaadsa caalamku saa kuma shaqeeyo wuxuu ku shaqeeyaa dad kala dambeeya oo is aaminsan oo waxay doonayaan caalamka meel u mara meel looga soo hoyda waxay caalamka dhex maran la kala saari karo oo ay ku aamini karaan wuxuu markaas ay lagu maal gelinaya oo cid loo ku imanaysa oo kala soconaysa sadex waxa laga rabaa inay Soomaaliland dabar adeega u soo muujiyeen iyo dhibaatooyada u soo muujiyeen iyo baabey aan soo mareen ay ka muuqato inay fiisha ay meel ku socdaan oo iyagu wax qabsanayaan oo iyagu dagaalamaya qadiyadooda ku socon mayso in inaan kii helo bahalka yara telefoonka intuu meel istaaga yiraahdo waa kan iyo kii kaliya oo aan wax horay inaan kan waan inaan la dhageysto waxa uu la soo maray waxaan ugu sheegnaa ku dhicin booshii anagu aanu soo maray tii aabaha ay adarka ku dhicin ku baabaday ku dhicin ka tasho waxa doonaysa laakiin caadifada telefoon ma qaadanaya oo waxaan doonaa inaan yaa warde adduunka la hortay kala bay mas'uuliyadda kulba cid baa siyaasad hoggaamisa ee imika siyaasadda haya ee golayaale ee xisbiyare waxaan ka codsanaynaa oo laga doonayaa siyaasiyad mas'uuliyad siyaasiyad mas'uuliyad oo ninkala waxaan ahay golaha ama xisbiga ama siyaasiga markuu dadkiisa la hadlayo inuu ula hadlo qof mas'uula oo ka fikiraya Soomaaliya dadka xagadeysa la dhageysan maayo xisbiga anagu reehbana la dhageysan maayo gudoomiye xaafadda ku wareegaysanaya meel ina gaarsiin mise taas inaynu si caalami u fikirnaa inuu baahanno oo inanka suuqa jooga ee agoonka ah ee aan cidna garanayn aanu ka naxeyn waxba heli may sidoo
meesha wasiir kuma lihi waxba heli maysado baarlamaanka xisb kuma lihi waxba heli maysido xisbigaasi waa reeba ee walaalayaan haddii dadka hoggaaminaya dadkooda ay tusi waayaan wuxuu ku dhiirado ku dabagalo ku ogolaado oo cadaalad dhexdhexaada ee waar dadkeena dalka hoggaaminaya ciidana maqli mayso inaguna dadka meel geeyo ma aha aan mid yaqaan aan waxna qaran mid yaraan qarsan aynu midowro dalka aan dhiso habeenkiina in la kala fogfogo ama ninka xafiiska marka loo tagayana qoloqolo la isugu socdo ma soconayso meel ku gaarmayn caalam baynu u tagaynaa af soomaaliyeed baynu ku hadlaynaa waxaasaanu haybaan u leenahay waanu faanaynaa waanu ka wanaagsannahay gob baanu nahdo seen aan aho waa in guriga laga helaa oo xafiiska laga helaa oo maqaaxida laga helaa oo iskuulka laga helaa oo ka yaray kabayba saa yeela dee walaal haddii kale waa jugjug wey waxaad geyso falkii ha dambe ee ku jira ugu dambeyn waxaan ka codsanaya madax dhaqameedka waa madax dhaqameedkii dalka waa doorasho waa niman kale u dhasha ee doorashada ilaa ay ka dhimanayaan waalalkii ka dhexlaa meelkiisa ixtiraamkaasu dhaqankee loo yubisi waa masal aan laga dhacay oo weliba lagu karaamaya aaqalka odayga suldaanka balka warka suldaan waliba hadduu cobaad qaato anagu reebal wallaahi bilahi tancadi birtiin la yaal dee war subaanood saa mahaya dhaqan waanu ixtiraamayna annagoo siyaasiyiina waa ka dambeyna koofeedii baa noo sitaa sidii aabbayaashiin ahaan jireen dee ahaada waa maxay suldaan wuxuu doono ku hadlaya oo wuxuu doono samaya dee suldaan markaa ma tig waad ka baxday xayndaabki waxaan kusoo gabagabanaya culimmadu hadma ducayso culimmadu iyagaa dee inoo haya kitaabkii ilaahay iyo midkii waxaanu ka doonaa culimmaduna inay ducada iyo dikriga ilaahay badiyaan dadkana ay wanaag ku hanuuyaan iyaguna aanay firqa firqa noo yeelan markaynu intaa isu geynaaba inu waxaynu doonan helaynaa dadkana naa garabsanaya ninka soomaaliyaad nu hadlaya nin noqonaya wax toosa ku hadli karaya qodobkaa waxaanu dhaafayaa waxaa jira nin muwaadina oo reer soomaaliland ah oo toddoba sano jumid ku xidhaa oo arrimaha falalka argixisaa u xidhnaa oo tirsanaya cadaalad darro inaan xukumad yadkiisii helin waanu kula hadlay dowladda jabuuti feerkiisii dib baa loo furayaa insha allahu si natiijooa ku gaaray mar labaad waxaan uma hadlayaa ciddii shirkaa fagaaraha noo qabatay ciddii warka iyaga gudbisay ee dowladahooda u gudbisay ee warkanaga qaaday iyo hadalkeenii jaaniska u horreeyey mar labaad waxaan uma hadlayaa dowladdiina marti gelisee jabuuti iyo shacbigii dadkeeda waa u ducaynaynaa ilaahay inuu barakeeyo waxaan si gaar ugu ducaynayaa labada xisbi ee mucaaradka ah oo intii aanu tegaynay shan walaal tagaba iyagoo xagga dambe lugta jiid ka ahayd maanta inay labadaba hambaliyo iyo codba ku taageereen xisbiyada guddoomiyaasha loo maamulay oo waa u midaysanay qadiyadda waxaydkalama rooreyno taladuna way noo taallaa sidaasaynu ku haynaa markaana quusataanna dhegtana soo qabta waa idinku war fadhinaa waa isku qancinaynaa dadkuna waxay aad uga cabanayaan xisbiyada iyo duurduurka hadaloda xunay aynu iska waana inagu aanu ku noqono oday sareebaan aad iyo aad baan u mahadnaqayaa dhowr sideedsan jir soo jeeday oo intaa dhigtinayay oon daalaynin oo ragay taageen tahaylana aad iyo aad maxanidsa noo adkaystana aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa waa salaamantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.